abaarta dubadii subaxnimo iyo qadar daqiiqada ayay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha dancada international airport ee magaalada muqdisho. diyaaradii siday meydkii madaxweynihii hore ee soomaaliya maruxmed cabdullaahi yuusuf axmed, kaasi oo xanuun dartiis ugu geeriyooday 23-kii bishan isbitaal ku yaala magaalada dubai ee istaga imaaraadka carabta. waxaana marxuumka meydkiisa kusii sugayay airboorka muqdisho, madaxda dalka ugu sarreysa, iyadoo salaadii janaasada ahaydna lagula dukaday gudaha garoonka dancada ee magaalada muqdisho. waxaa salaadii janaasada marxuumka lagu dukaday kasoo qayb galay madaxda dalka ugu sarreysa uu hogaaminayay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed, oo isaga salaada dushiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee soomaaliya cabdiweli maxamed cali gaas, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, wasiiro xildhibaano, ehelada marxuumka, saraakiil waxgarad, safiiro iyo ambasador mihiig iyo marti sharaf kale. ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee soomaaliya doctor cabdiweli maxamed cali gaas, oo ugu horreyn tacsuud diray shacabka soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka, ayaa ka sheekeeyey qayb ka mid a taariikh nololeedkii marxuum cabdullaahi yuusuf axmed. madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed, oo salaadii janaasada kadib hadal kooban saxaafadda siiyey, ayaa uga tacsiyeeyey gudaha shacabka soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka gerida madaxweynihii hore soomaaliya, isagoona ka dalbaday ciddii wax ka tabanaysa in ay cafiso. kulu shayin cindahu biajali musama, ilaahay naxariis tiijana ka waraabiyo, sabar iyo iimaana hanaga siiyo, fahalkiisa iyo umada soomaaliyeedna ugu tacsiyanayna geridaas naxdinta lahayd. intaas markii aan ka gudbo, waa wax na wada sugaya. geridu waana xaq, qof walba oo adduunkan ku noolna waa dhimo doonaa aqoonola kulmi doonaa aabihiisa, sida uu nagu baraarujiyey wasiirka cadaaladda. maanta waxa ugu haboon oo aan samayn karno inaan u duceyno walaalkeena oo aan ilaahay u weydiino dembi dhaaf. sidaas oo kale inaan iska cafino, qofkii wax tabanaya bani aadamka tabasho lagama waayo, in aan iska cafino, ilaahayna naxariis u weydiino, annagana ilaahay aan ka barano inuusan gadaashiisa la fidnayni. allahu naxariistee korneel cabdullaahi yuusuf axmed, madaxweynihii hore soomaaliya, waxaa madaxweynenimada soomaaliya loogu doortay magaalada embagati ee dalka kenya oktoobar 2004, isagoona xilkaasi iska casilay daba yaaqadii 2008 kadib khilaaf soo kala dhex galay hay-adihii dowladda. waxa uu ahaa ka hor intuusan noqon madaxweynaha soomaaliya aasaasihii maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland, isagoona ifka kaga tegay marxuumka 4 caruur iyo 1 xaas. kala horaa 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 kala hor